waxaanu halkan la socodsiinaynaa shacabka reer Soomaaliland gaar ahaan iyo dhammaan dunida muslimka oo igu horeyso boqortooyada Saudi Arabia in shacabka reer Soomaaliland muddadii Soomaaliland jirtayba ay kala kulameen xajka iyo cumrada gudashadeeda dhibaatooyin kala duwan oo si toos ah iyo si dadbanba ay ula bareedheen xukuumadihii kala duwanaa ee ka dambeeyey ee kala dambeeyey ee Soomaaliya, iyagoo carqaladeeyey oo ishortaagay in shacabka reer Soomaaliland helaan tiradii xujeyda ee ay xaqa u lahaayeen oo ay maamuli lahayd wasaaradda diinta iyo waqaafta ee jamhuuriyadda Soomaaliland, waxayna isla markaa ku tallaabsadeen arrimo dhowra oo keentay in dhammaan shacabka reer Soomaaliland ee tiradoodu gaadhsiisan tahay 4 milyan iyo dheeraadka ay ka baaqdaan inay sanadkan ka qayb galaan gudashada rugniga shanaad diinta Islaamka ee ah xajka. Waxaa hore muddaba dowladda Soomaaliya ku dadaalaysay in la dhimo tirada xujeyda ka xajeysa shacabka reer Soomaaliland, waxaana arrintaa markhaati cad u ah inaan ilaa saacaddan oo aanu warkan shaacinayno qof qura oo xaaji ah oo fiisa xaj ah oo wasaaradda diinta waqafta ka soo gaaray dowladda Sacuudi Arabiya aanay jirinin, tiradii Soomaaliland lahaydna xukuumadda Soomaaliya ku takrifashay oo ay u qaybiyeen dad ganacsata ah oo suuqa Muqdisho ku dhex iibinaya. Haddaba dowladda Soomaaliland iyo shacabkeeda oo isku duuban waxay go'aansadeen, waan halkan ku caddaynaynaa, kow, in dadkayaga iyo shacabkayaga sanadkan aanay xajii doonin duruufaha aanu soo sheegnay awgeed. Laba, waxaanu halkan ku cambaaraynaynaa takrifalka iyo siyaasadeynta ee dowladda Soomaaliya kula kacday arrimaha xajka. Saddex, waxaanu mar labaad baaq u diraynaa dowladda boqortooyada Sacuudi Arabiya iyo dunida muslimkaba in ay si degdega arrintan u soo farageliyaan, maadaama 4 milyan iyo dheeraad qof oo reer Soomaaliland ahi dadkii ka xajiyi lahaa maanta la iska hortaagay arrimo siyaasadeed darteed, taas oo ay ku kacday dowladda Muqdisho ka dhisan. وبالله توفيق.